duulaanka Habarjeclo kadib argagixisada oo bilaawday inay beegsadaan qaab qabiila maxabiista Habarjeclo ay gacanta ku hayaan xogta laga helay General Faisal Bootaan oo dhibaato ku hayo xabsiga argagixisada ku jira Ilaas Caanood iyo qorshaha ay argagixisada lugta kaga jareen oo la ogaaday ciidamada qaranka oo ballan qaaday Faisal Cabdi Bootaan inay gacantiisa dib ugu soo celin doonaan iyo xurriyadiisa ay siin doonaan iyo sirdoonka Soomaaliland oo daba socda goobta sida gaarka uu Faisal Cabdi Bootaan ugu xiran yahay Habarjeclo dulbahanta dagaalkooda oo si toos ah u bilaaban doono qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaalada ee taamirkii ugu horeeyay Soomaaliland ku soo gaaro subscribe sar taawada nagu soo biir halkan ayaan ku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee goosha ciidamada qaranka jabkoonta kala duwan furmaad dagaalka lagu gaarsiinayo goolihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada howlgalada culus ee argagixisada lagu la dirayo daawada qaybta aragtidana waxaad inoogu sheegtay qaybta aragtidaadu ku aadan howlgalka socda ee in ciidamada argagixisada lagu burburinayo guud ahaan saldhigyadooda hagaaga ciidamada dulbahanta ayaa bilaabay beegsiga xubnaha Habarjeclo ee maxabiista ay gacanta ku hayaan howlgalkii goojacade waxaa gacanta lagu dhigay ciidamo ka tirsan kuwa qaranka kuwaas oo maxabiis ahaan argagixisada ay u haysato balse ugu dambeyn waxay bilaabeen in beegsi xubnahaas ay ku sameeyaan qaarkood waa ay gubeen sida xogtaynu ku ogaanay waxaana taasi ay keentay tani markii Habarjeclo howlgalkan ay ku soo biirtay duulaan ay ku qaaday goobaha kala duwan ee argagixisada ay dhaqdhaqaaqyada ka sameyn kareen ciidamada qaranka oo la socday xogta sirdoon ee argagixisada ayaa waxay bilaabeen in habeen walba maxabsiyada Ilaas Caanood ay kala soo baxaan xubno maxabiis ah xubnaha ugu badan waa kuwa Habarjeclo kuwaas oo ay gacanta ku hayaan howlgalkii goojacade 5-10 Agoosto oo ahaa howlgal qorshihiisu Soomaaliland maxaaska saraakiil badan ay u xirxirtay ayaa waxaa lagu qabtay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka oo argagixisada gacantooda galay inkastoo saraakiishaasi askartaas aan lagu qaban howlgal ama dagaal haddana waxa uu ahaa shirqool saraakiil kale ee abaabuleen Soomaaliland oo taasi ka jawaabaysa waxay bilaawday howlgalka culuskii hore balse argagixisada tani markaas wixii ka dambeeyay waxaa gacantooda galay maxabiistaas oo ay hadda bilaabeen inay beegsadaan goob walba oo argagixisada ay ku sugan tahay ayay ku beegsadeen maxabiis kala duwan maxabiista ay beegsadeen waxay isugu jireen saraakiil iyo askar ciidan xubinta ugu weyn ee gacanta argagixisada ku jira waa General Faisal Cabdi Bootaan oo taliye guud ahna howlgalintii ciidanka haystay ayaa wuxuu ahaa sargaalka ugu sareeya ciidamada argagixisada ku burburiyo goobaha ay ku sugan yihiin wuxuu howlgalkaas ka qaatay door muhiim ah intii uu ku jiray muddada 8 bilood isagoo burburiya goobaha kala duwan ee argagixisada ay ku sugan tahay amaba goobaha argagixisada ay dhaqdhaqaaqyada ka sameyn kartay waa sargaalkii gacantiisa ku xireeya goojacade walow markii dambe shirqool loo dhigay isla goobtaas lagu qabtay haddaba habeenadii u dambeeyay waxaa kordhay dhibaatooyinkii tacdiyada argagixisada ay u geysanayso maxabiista kala duwan ee xabsiyadooda ku jira taasoo keentay inay ka carooto Soomaaliland xogtaan helna waxay sheegaysaa in sirdoonka Soomaaliland ay heleen xogo sheegaya in maxabiis tiro badan oo askarta Soomaaliland ka tirsan gacanta argagixisada ku jirayna la gubay qaarna la gowracay sida xogtaynu ku ogaanay argagixisada gaar ahaan Cabdulqaadir Fadhiye oo ka careysan inuu waayay garab iyo gaashaan uu garab galo ayaa waxay keentay inuu ka aargoto ciidamada Habarjeclo isagoo ka careysan sida Habarjeclo ay u wadaan duulaanka xoogan iyo inay ku fuuraran yihiin goobaha kala duwan ee argagixisada ay ku sugan tahay oo Habarjeclo ay qaadatay doorka dagaalka ayaa waxa uu sameeyey mid taas ka duwan oo ah inuu ciidamada Habarjeclo uu gacantiisa ku jira uu qaar gowraco qaarna lugaha ka jarjaro xogtaan helna waxay sheegaysaa in General Faisal Cabdi Bootaan mid ka mid ah lugihiisa loogu jaray xabsi ku yaala aagga Ilaas Caanood General Faisal oo gacanta argagixisada ku jira ayaa lugta ka jareen oo argagixisadu waxay sameeyeen wax in badan bini'aadamnimada diidaya Soomaaliland way ka argudan kartay dhulbaanto oo waxaa gacanteeda ku jira maxabiis ka tira badan laba jibaar ciidamada argagixisada ay haysato ee Soomaaliland balse marnaba ma diidin in ay ka tagto xuquuqda iyo shakhsiyaadka iyo in marka dagaalka laga baxo amaba maxabiista la qafaasho kadib aanay dhibaato loo geysan maxabiistaas General Faisal Cabdi Bootaan ayaa hadda mid ka mid ah lugihiisa laga jaray sida xogtaynu ku ogaanay waxaana xaalad dhibaato aad u xun ay ku haysataa xabsi ku yaala magaalada Ilaas Caanood sirdoonka Soomaaliland oo la socda tallaabooyinka iyo dhibaatooyinka loo geysanayo jananka ayaa weli daba socda goobaha ay sida gaarka argagixisada ugu xareeyso maxabiista.
Soomaaliland oo ka argudanaysa hawlgalkaas argagixisada maxabiista badan ku qaqabtay waxay mid u toogatay dhamaan askartii maalinkaas argagixisada ay soo dirsatay sirdoonka Soomaaliland ayaa sidoo kale marar badan soo qabtay maxabiis ku jiray gacanta Soomaaliland waa maxabiis argagixisada lascaanood gacantooda ku jiray kuwaas oo Soomaaliland dib ay u soo furatay iyadoo adeegsanaysa sirdoonkooda balse General Faisal Cabdi Bootan argagixisadu waxay geysay goobo gadood ah ayagoo maalin balo dhibaato hor leh u geysanaya waxay habeen walba ku cabsiyaan inay gubi doonaan ugu dambeyntaasi waxay keentay in mid ka mid ah lagu hiisay jiraan arintani ayay Soomaaliland waxay ka cadeysiisay waxaana ay keentay doorka cusub ee dagaalka madaxweyne Biixi ayaa amray inaan loo naxariisan guud ahaan argagixisada sida muuqatana ay dhibaato ku hayaan maxaabiista waa inaad qaadaan hawlgal culus waa inaad ka jawaabtaan tallaab walba oo argagixisada ay qaadayso laascaanood ku burburiya ku dhammeeya shacabka oo ka carara goobaha argagixisada ay ku sugan tahay annagu waa inoo dagaal dhul bahante waynu burburin doonaa goob walba ay ku sugan yihiin ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo u muuqda mid qaatay doorkan dagaalka argagixisada goob walba ay ku sugan tahay waad u jeedaan waxay sameynayaan bani aadamnimada bay ka baxeen oo waxay qaateen door ka duwantii aan wada ogeyn annaguna waxaynu qaadanaynaa mid ayagu ka sii caraysiisa oo ay dhaguhu faraha gashtaan ayuu madaxweyne Biixi saraakiisha ciidanka ku amray saraakiil kala duwan oo ciidamada qaranka waxay inoo sheegeen in amarka madaxweynaha kadib la qaaday howlgallo culus kuwaas oo u muuqda kuwa argagixisada lagu gumaadi doono hubkii ugu cuslaa ayaa aagga la og laga soo bixiyey hubkanna waa kuwa loogu jawaabi doona falka gurxan ee argagixisada ee kula dhaqaaqday General Faisal Cabdi Bootan ciidamada qaranka ayaa hub culus oo dowladaha caalamka muddooyinkii dambe ay ka helayeen ka soo qaaday si ay ugu qaadaan howlgalka culus waxaanay u muuqdaan kuwa qaadi doona howlgallo iyo duulaano xoogan oo argagixisada ay kula diriraan si walba ay ciidamada qaranku ula socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xoogaha ciidan ciidamada qaranku kama hari doonaan goob walba oo ay ku hayaan General Faisal Cabdi Bootan ilaa maalinka ugu dambeysa oo ay gacanta ciidanka ku soo celiyaan ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Soomaaliland ciidamada qaranka ayaa hadda dhowr jeer ka weeraraya magaalada Lascaanood waxaana dhinacyo kala duwan ay ka wadaan duulaan xoogan hubka culus ee Soomaaliland uu adeegsanayso duulaanka ayaa mid ay ka muuqato carar badan waxaana Soomaaliland ay sheegtay inaysan u aabayeeli doonin argagixiso dambe amaba aysan qaadin doonin in duulaan la mid ah kii hore ee argagixisada ugu turto ayagoo markan qaadanaya in si saf ballaaran argagixisada ula dagaalamaan kana saaraan dhulka Soomaaliland si howlgalladan ay u sii cuslaadaan ciidamada qaranka ayaa taa kuleen ka helaya beesha caalamka kuwaas oo Soomaaliland ka taageeraya qaadista howlgallo culus iyo inay argagixisada ka xoreystaan dhulkooda sida muuqata waa tallaab aad u xun in janan gacanta argagixisada ku jira ay dhibaato ay ku hayaan oo maxaabiista aysan ixtiraameyn balse Soomaaliland taasi waa ay ka jawaabaysaa daawada aragtidaadii noo reeb nabadgelyo.